شركان او كقبسومي حارونتا غوبال كنوغال ايا وحا كاقايب غلي قدوميها غوبال كنوغال قدوميها ورادا هاوين كساقعالك غوبال اي بونتلان تليا قيبتا بوليسكا غوبال كا يقارا كاميدا غنا عصدادا ايا وحقارادك غوبال كنوغال شركان ايا لوغو هادلا ان لفوليو روب دون على لوغو بري رحمد ديسا واي اعلاميين قدiga قرمت كابارا ها بونتلان تاسو كو استيسنا مالين تيسنين تا اي فود نغوسو هايسا dadweynaha ku nool caasimadda ayaa laga codsaday inay ka qayb galaan roobdoonta oo ay xiraan goobaha ganacsiga qaar ka mid ah wax garadka ee ganacsatada ka qayb galay shirka ayaa sheegay inay xaalad adag haysato dadka xoolo dhaqatada oo ay saameysay abaarto oo ay banaanka u soo baxaaneen oo aynu isugu nimaano meesha la ilaamiyay oo ah isbirtaabada mira awaare waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa ee dadka ku nool garowe inay ka soo qayb galaaneen roobdoonta ilaahay aynu isu bandhigno ilaahay abaar badan baa jidha si aynu yadinno ilaahay inuu ka saaro waxaanu dadka soomaaliyeed oo caasimadda ku nool u sheegaynaa shirka ay dawladdu ilaamisay in si mugla looga soo qayb galo meheradaha la xiro ilaahay aynu wada barino hadday heer dawlad tahay iyo hadday heer bulsho tahay culimo hadday tahay isku mid inaynu isu cafno ilaahayna aan wada barino rabbi subxaanahu wa tacaala haddaynu barino ilaahay baryada wayna ka aqbalayaa halka maalin in ilaahay loo jeensado oo ilaahay la baryo oo ilaahay la isku xiro oo ilaahay loo jeensado marka maalintaas sidaa hala yeelo shacabka dadweynaha madax iyo majaba intu madaxda sare madaxda dhexe madaxda hoose ganacsatada shacabka dumarka dhallinyarada dhammaantood maalintaas waxaan rabnaa in meesha lasoo camiro ilaahay la boriyo gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee puntland khadra warsame jaamac ayaa sheegtay in dadka reer puntland u kacaan dadkooda ay guryaha ka soo baxaan gaar ahaan haweenka iyo dumar iyo caruur sagiir iyo kabiir baynu u baahannahay maalinta isniinta dowladdu waa cilaamisay in roobdoontaas laga soo qayb galo dadka waxaan ku darsanayaa oo kaleeto dadka maanta guryaha ayaan la isku dhajin guryahan ayaan la fadhiin dadkeenna haraad buu u bakhtiyey dadkeenna gaajo u bakhtiyey damiirkeenna ma seexan karno ma jiifsan karno gudoomiyaha gobolka nugaal maxamuud xasan maxamed cawil mataan ayaa bulshada ka codsaday in maalinta la ysku yimaado garoonka mira awaare si ummadda alle loogu baryo xukuumadda waxay iclaamisay roobdoon dhammaan puntland gobolka nugaal dhammaan degmooyinkiisa waxaa lagu wargelinayaa maalinta isniinta ah inay tahay roobdoon lasoo baxo ilaahay la baryo waxaad ogtihiin xilliga lagu jira inuu yahay xilli adag waxaynu uga bixi karnaa inuu ilaahay barina ilaahay hoos joogna ilaahay baynu baryeenna maalintaas dhammaan dadka ku nool caasimadda puntland waxaa la farayaa inay xiraan dhammaan meheradaha oo ka soo qabgalaan roobdoontaas roobdoonta waxay ka dhacaysaa isbartiibada puntland ee ku taala caasimadda gobolka waxaan rabnaa marka dhammaan lasoo baxo inaan loo kala harin laga qayb qaato dhammaanna aanu xilgaara iska saarno ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa si guulah oo nabadgelaa inay noogu dhacdo maxamuud faysal warbaahinta dowladda garow